inay ku rajo weyntahay inay ka dhisto soodimaha ay la wadaagtaa dalka Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay inay ka hordegayso maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Balse arrintan ayaa dad fara badan u dhuundoolola arrimaha dalka Soomaaliya. Waxa ay ku sheegeen in xukuumadda dalkaasi Kenya ay ku xadgudubtay qaar ka mid ah xuduudaha dalkaasi ay la wadaagto, gaar ahaan deegaanada Bardhaxa oo looga magacaabo, iyadoo taasi ay keentay in wada hadalhayn fara badan ay ka dhaliso xagga baraha bulshada iyo sidoo kale xagga warbaahintaba. Waxaana qurba joogta Soomaaliyeed ay dalbeen in dowladdaasi Kenya loola taga xal sidii looga joojin lahaa tallaabooyinkaasi ku xadgudubta xuduudda ay la wadaagta dalkaasi Soomaaliya dalka Kenya uu la wadaago. Arrintan ayaa waxaa si aada maanta uga hadlay wargeyska Hiiran Online oo soo qaatay maqaalo kala duwan oo kasoo xiganaya qurba joog Soomaaliyeed. intaas haddii aanu kaga imano saxaafadaha dalalka degmada iyo sidoo kale saxaafadaha caalamka oo kuwooga ugu door karoon haddaa wadayaal aan idin soo horumarinay oo aan idin soo bandhignay, hadda waxaanu leexanaynaa qaybtii kale ee barnaamijkeena wariya waano, qaybtaasoo noqonaysa ka faa'iidaysiga geedaha iyo ku dabiiciga ee qayb weyn ka qadanaya xoojinta caafimaadka aadamaha. Waxaana qaybtaasi ay tahay mid aalaaba tan iyo muddaba hadda aada uga barateen in roodo daahir ay noo soo gudbiso oo ay noo soo bandhigto, iyadoo dad fara badan oo reer Jabuuti ay ka faa'iidaysteen geedaha kala duwan ee roodo ay halkani ee aada ku soo bandhigtay, kuwaasoo si aada ula dhacay. Maanta haddaba maxaad inoo sidaa geedkiiba haddaba inoogu talagashay inaad dadweynaha la wadaagtid, iyagoo dadweynuhuna ay si aada hadda kuu sugayaan geedka cusub ee maanta soo bandhigaysid? Naasiro, anagoo geedaha iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo waxtarka ay bulshada u xambaarsayiin usoo gudbinayna mar waliba, anaguna ka caajisayna, anaguna kaga faa'iidaysanayna, ayagna ugu faa'iideynayno waxtarka ay leeyihiin iyo faa'iidooyinka ay noo soo gudbinayaan. Haddaba maalintii shalay, Naasiro, waxaan kusoo qaadanay ahayd geedkan feedimoodka loo yaqaano, ambase dadkeenu sida ballaadhan u yaqaanina qadara nacnac luqatu carabiya ugu yaqaaniin. Maanta waxaan soo qaadanaynaa canaaniska iyo waxtarka uu leeyahay. Haddaba geedkan canaaniska ayaa faa'iido ballaadhan inoo xambaarsan. Qormadii aan kasoo diyaarinay han daawano, kadib falaqamaysku soo noqon. geedkan canaanisku waa miro dhadhan leh oo ay dadku aada u jecel yihiin cunistiisa. Waxtar qiimo leh ugu fadhiya jirkeenna, xambaarsanna faa'iidooyin badan. canaaniskan ayay dadkeennu intooda ugu badan u isticmaalaan oo keliya miisaan ridis, balse ka warqabin faa'iidadiisa. haddaba canaaniska waxaa ku jira fitamiino wax ku ool u ah jirkeenna, kana difaaca xanuunada soo noqnoqda ee waxyeeleeya nafteenna. ugu horeynba wuxuu kobciyaa oo adkeeyaa lafaha, kana ilaaliyaa inay kala baxaan. sidoo kale wuxuu la dagaalamaa qufaca iyo qabowga, wuxuuna awood dheeraada siiyaa ilkaha iyo ciridka. waxaa kale uu daweyn caafimaad u yahay nadiifinta kelyaha, kana difaaca bararka ku imaada jirka, asagoo yareynaya khatarta la xiriirta dhibaatooyinka caafimaad ee da'da. waxaa kaluu ka hortagaa daalka faraha badan leh soo noqnoqda. guud ahaanba cunista canaaniska ayaa jirkeenna u leh saameyn caafimaad muhiimna ah inaan ka faa'iidaysano dhammaanteenba. dawadayaal, sadarka saanba waxaad la socoteen ee qormadaasi kooban ay rooda noogu soo bandhigtay ahmiyadda uu leeyahay geedkani ee canaaniska, oo isagoo ah geed aada u wanaagsan ee caafimaadka ee bulshadana kaalin weyn ee ka galay, gaar ahaana kobcinta caafimaadka ee la socodka ee caafimaad. hadda waxaad noo sheegtay khayraad geedkani, khayraadkiisu wuxuu leeyahay, ahmiyad wuxuu leeyahay, bal aada soo koobaya geedkan geedaha kale muxuu kaga duwan yahay? Naasiro, geed kastaba faa'iido gooni iska xambaarsan yahay. siyaabo kala gedisana waa loo isticmaalaa. waa nidaam ilaahay noogu deeqay, dhulkana nooga soo saaray arrada. inkastuu dalkeena ka bixin, habase ahaatee Naasiro, geedkan ayaa faa'iido aad u ballaaran. waa laga helayaa, si aada looga helaa, si aadan waa looga isticmaalaa. dhammaan dadkeena ayaa aada u isticmaalaa geedkan, balse ka warqabin faa'iidooyinka gaar ahaaneed uu inoo xambaarsan yahay. habase ahaatee Naasiro, geedkan ayaa waxtar leh. haddii ay tahay waa mili qaboobaad, waqtigana waa waqtiga loogu talagalay in la cuno. saddexda bilood maaris, avril, may, saddexda waqti, saddexda bilood ayuu leeyahay in la isticmaalo, gaar ahaan waa xiliyadan la cunayo. waxaad cuni kartaa subaxdii, cubaf ahaan waad ka dhigan kartaa, qurac ahaan wuu kuu noqon karaa. dhadhankiisu aada ayuu u fiican yahay, waad cuni kartaa. dadkeena qaar waxayba u isticmaalaanba inuu miisaanka rido, dadka hilib kale wayba badsadaanba. habase ahaatee Naasiro, si kastaba ahaatee geedkan ayaa faa'iidooyin aada u ballaadhan leh, waxtarna inoo xambaarsan. milaqaboobaadka in la
badsado la cunana nafaqana jirkeena u leh wanaajinaya waxtarna inoo xambaarsan waxa muhiim ah mar waliba inay isku baraarujino kana faa'iideysano khayraadka Ilaahay roodaher aad ba kaga mahadnaqna way gidkaasi wax badan ba aniga ba iga beere shakhsi ahantay oo kolka hore aan ogeyn inuu ahmiid intaas leeg u leeyahay daawad yar hadaba qoob barnaamijkeeni wari waano oo qaybtan dambe ee geedaha ka faa'iideysu uga anagu soo ku soo xirnay amba anagu tala galay inaan ku soo afmeerno ayaan ku kala tagayna daawad yar anigu anaa suur Umar Yarooda ayaa barnaamijka maanta idin daahinaya haday noqoto qaybti wargeysadii qaybtan dambe ee barnaamijka intan barnaamijkan daawad yar barnaamij lamida aan kulmi doono maalinta Berito waxaan naga tagayna staas iyo nabadgelyo